markii TV-ga Shabeelle uu bil ka hor baahiyay in iskuulka Gurmad ee ku yaalla caasimadda Galmudug uu dhaqaale la'aan u xirmi rabo ayaa waxa arintaasii ka soo jawaabay dhalinyaro isxilqaantay. Dhalinyaradan oo ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb kuna kala nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa ka damqaday in arday Soomaaliyeed uu waxbarashadiisa u joogsato dhaqaale xumo. Ayaan Maxamuud Xirsi iyo Aamina Jubad oo ay soo wakiisheen dhalinyarada lacagtan bixinaya ayaa iyaguna lacagta ku wareejiyey dhalinyarada caasimadda Galmudug kuwaas oo iyaguna u sii gudbiyey maamulka iskuulka Gurmad. Bismillaah, magacayga waxa waayaan Maxamuud Xirsi. Waxaan ka mid ah dhalinyarada reer Dhuusamareebeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay iskuulkan Gurmad ee aad u jeedaan dhalinyarada reer Dhuusamareebeed barnaamij ay soo gudbiyeen oo ah in laga caawiyo xagga kirada. Alxamdulillaah, way noo suurta gashay anagoo ah dhalinyarada reer Dhuusamareebeed ee ku kala sugan qurbaha magaalada Muqdisho Dhuusamareeb inaan ka qayb qaadano iskuulkeenni Dhuusamareeb oo aad wada ogtihiin in si voluntary ah dadka reer Dhuusamareebeed wax uga bartaan dhalinyarada. Way mahadsanyihiin dhalinyaradii lacagaha soo diray oo qurbaha kala joogay iyo magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Waxaan wakiilka ahay aniga khaasatan ayaan ahaan dhalinyarada qurbaha jirta iyo kuwa reer Muqdisho. Dhalinyaradii soo gudbisay barnaamijka oo reer Dhuusamareeb message ka soo diray ah iskuulku inuu u baahan yahay in laga caawiyo xagga kirada oo soo gudbiyay, ayagana way mahadsanyihiin. Waxaan wareeji doonaa lacagtii kirada iskuulka oo ah $2,400. Waxaan ku wareeji doonaa dhalinyaradii deegaanka oo message ka soo gudbisay. Bismillaah, magacaygu waa Muulid Axmed Xaashi. Waxaan joognaa maanta iskuulka Gurmad oo muddo dhowr bil ka hor aan soo gudbinay cabashadiisa ah in loo haysto dhanka kirada. Waxaan maanta ka gudoonay lacag $2,400 ah. Ayaan Maxamuud oo wakiil ka ahayd dhalinyarada deegaanka ee kala jooga qurbaha Muqdisho iyo isla deegaankaba. Lacagtaasina waa $2,400 waana kirada iskuulka. Sida wanaagsan ay ugu soo jawaabeen dhalinyarada aan codsiga u gudbinana way mahadsan yihiin. Waxaan lacagta gudeysiin doonaa maamulka iskuulka Gurmad oo hadda nagala joogo Bashiir. Dhankooda maamulka iskuulka Gurmad ayaa ka mahadceliyey lacagtan lasoo gaarsiiyey waxaana ay fariin u direen dadka kale ee reer Galmudug, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Galmudug ee qaarkood ay haatan ku sugan yihiin caasimadda Galmudug, kuwaas oo ay u direen fariin ah inay gacan ka geystaan in ubadka wax la barayo ay markaasi ka qayb qaataan waxbarashadooda iyo sidii ay waxbarasho wanaagsan u heli lahaayeen. Dhalinyarada deegaanka degmada Dhuusamareeb iyo dhalinyarada kale reer xamarka ah oo ayaa nagala joogto iyo kuwa kale oo dibadda kasoo wakiisha ayaan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dabcan maanta waxay na soo gaarsiiyeen lacag gaaraysa $2,400 oo aan horay uga codsanay dadka deegaanka kasoo jeeda inay naga caawiyaan kirada kambaska aan ku shaqeynayna iskuulka Gurmad ku shaqeynayay. Marka dhalinyarada degmada Dhuusamareeb oo fariintaas qaaday una gudbisay dhalinyarada kaloo deegaanka kasoo jeeda ama xamar joogta ama dibadda joogta aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta waxay nagu doonsiiyeen lacagtan kirada ah oo aan ku bixinaynay kirada iskuulka Gurmad, waa aan ka gudoonay, way mahadsan yihiin. Intaas waxaan kusii darayaa dadka deegaanka kasoo jeeda oo arintan ay danqinayso iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta ah in ay wixii caawimaada ay geysan karaan ay geystaan, sida dhalinyaradan yaryarka oo jeebkooda aan wax weyn lagu tuhmeynba ay iskaga soo arusheen maanta. Intaan dabcan inta kale bulshadan waxaan ka rajaynaynaa in iyakuna ay ka qayb qaataan sidii ay waxbarashada iskuul Gurmad dadka tabarta yaroo iska bixi karaan iskuullada lacagta ah ay dhigtaan ay hore u sii socon lahayd, sida in loo dayac tiro kuraasta oo kale, kuraas ciriiri ka jirta, xagga kuraas ciriiri badana ka jira, incentive-ka masal lacagta yarta dhiirigelinta macallimiinta la siiyo ayadana ciriiri kale ayaa ka jira. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka sida ay dhalinyaradana ugu soo gurmadeen oo kale inay ugu soo gurmadaan walaalahooda danyarta ah oo aan iska bixi karin waxbarashada lacagta ah. Anay magacayga waa Ciise Maxamed Sheekh Axmed, waxaan ahaa maamulaha iskuulka Gurmad. Waxaan u mahadcelinaa oo mahad ballaaran aan u jeedinaa dhalinyarada walaalaheena ay kasoo jeeda deegaankan, kuwa nooga yimid magaalada Muqdisho ee kaga soo gurmaday iyo kuwa kaga yimid nooga yimid dibadda oo taageeradooda ayna soo gaartay iyo kuwii fariinteena qaaday. Intaba mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Halkan waa iskuulka Gurmad,
اسکول گرمد و اسکول داد که و حبرش لعقل آن کوب بخیه و حندریم این آمرک عریری گیچری و حندریم اینی این دلیار دانو یک بار نگاه کردی بار که کارنامه و حنکره چینی نه انشاالله داد که سماه چال و دنا دنیای و حبرش ده یه داد که دن تیار امانتی آن اودین این اسکول ده لعقت هتگان داد که دنیا این هر اصعدان و حنبر تان داد که این اسکه هرین و حنکره چینی نه انشاالله annaku waxaan kabi karnaa waxay tahay inaan wax barno laakiin tasiiladkii kale ma awoodno inaan u sii sameeyno marka waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka noo walba oo ay yihiin in ay ayaguna naga garab siiyaan ka garab siiyaan dadka deegaanka ee danta ee danyarta ah in wax barashadoodu sii socoto in horumarkoodu sii socdo in aysan dadka ka harinin in aysan dareeminin in ayaguna wax aysan haysan dadka kalena wax haystaan in aysan dareemin in wax la aantooda dartood ay dadkii ku heerka hay ay ka haaraan in ay garab ka geysteen ayaan ka codsanaynaa dadka deegaanka Hassan Shaqabukar Shabelle TV Dhuusamareeb.